qof walba inuu noqdo qof shaqeeya qof waxbarta iyo qof maaragtay ganacsi ah oo aan la helin qof baagamuunda ah taas waa naga tahay taas waxay ku imaan kartaa dhammaan bulshada inay iskaashato ha noqoto ganacsatada ha noqoto dadka barbajoogta ah ha noqoto dadka ilaahay wax siiyey dhammaan waxaa la rabaa in shaqo abuurka la sameynayo ka qayb qaataan annaga waxaan mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha oo runtii u taagan dhalinyarada sidii shaqo abuurna loogu sameyn lahaa mustaqbalna loogu gogol xaari lahaa taasoo annagana na dhiirigelinaysa haddana suurtagelisay in muddo kordhintaan maaragtay ay nala fududeeyaan oo la-aantood madaxda qaranka aysan suurtagal ahayn maanta fursadda haysataan waa fursad qaali ah fursad madax qaran oo dhalinyaro ah fursad aad horumar iyo tallaabada qaadaysaan ama maamul gobol ha noqdo ama dowladda dhex ha noqdo diyaar idinla tahay inay idinku dhiirigeliyaan idinlana horumariyaan marka waxaan rabnaa inaan ka wada faa'iidaysano gudoomiye tuulax oo annaga noogu dhalinyaran isaga ayaa qaybta dhalinyarada mas-uulka ah ee gobolka marka taasna waxay idin dareensiinaysaa qofka dhalinyaradu inuu fursad leeyahay beri waxaan rabnaa qofka halkan annaga aan joogno dadkii joogi lahaa waa idinka dadkii beri madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wasiiro noqon lahaa waa idinka qof walbana waxay ku xiran tahay sida uu u shaqeeyo sida uu u shaqeeyo waxaan ka wadaa shaqo markii lagu diro haddaad sugayso gurigaaga aada joogto markii shaqo lagu diro keliya aad tagaysana qof horumar gaaraya ma noqonayso laakiin haddaad tahay qof dhiiran oo ah maxaa dal ku qaban karaa isweydiiya halkeen maaragtay ka hagaajin karaa maxaan qaban karaa haddaad samaysan wax badan baad qaban kartaa koo naftaada inaad ku qabato ood wax u barato ha noqoto cilmiga diinta ha noqoto cilmiga kale dhammaan waxay idin saacidaysaa inaad berito ole horumar gaartaan gobolka banaadir diyaar buu idiin yahay idinka waxaynu ka codsanaynaa arrimaha nabadeynta iyo caasimadan siday nadiif u noqon lahayd amni u noqon lahayd inaad kaalin weyn ka qaadataan nagala shaqaysaan waxaan ku faraxsannahay xalay degmada wadajir laba qof oo boondab tuurtay in shacabka ay ka daba carareen ay soo qabteen shacabkaas ka daba cararay naftooda u huray waxay ahayd dhalinyaro oo runtii keentay in labadii qofba ay gacantii heedaha amniga hadda ku jiraan taasna waxayna tusaysaa haddii xaafad walbo iyo waax walba iyo laan walba iyo tabeelo walba dadku ka shaqeynayeen dad iska warqaba dad u istaaga inay magaaladoodii nabadeynteeda iyo horumarkeeda ka shaqeeyaan aad baan ugu kalsoonahay aad baan rajada kaga qabnaa aad baan ku rabnaa inaad guulaysataan waxaan idiin rajaynaynaa guul waxaan idinka codsanaynaa inaad dadaalkiina laba jibaartaan islamarkaana magaaladu ay dareento in dhalinyaro firfircoon ay hawsha hayaan sidoo kale waxaan nagu soo foollay bishii barakaysan ramadaan waxaan iclaaminay barnaamijka taakulo oo aan rabno degmooyinka iyo xaafadaha iyo dhammaan bulshada inay kaalin ka qaataan 500,000 oo barakacyaal ee magaaladii degan barakacyaashaas cidda ay wax ka sugayaan waa annaga cidda la rabo in loo gurmado ama wax lala qabtana waa iyaga dadkeena dadka ugu nugulna dadka u istaagi lahaa waa annaga taas marka waxaan rabaa inaad kala shaqaysaan maamulada degmooyinka iyo waaxyahaba sidii gurmadkaas u noqon lahaa mid miro dhala ramadaanka maalmaha naga xiga loo helo dadkaas wixii taakuleena oo loo heli karo shaqaalaha gobolkana waxay sameeyeen inay lacagahooda iska jiraan taakuladaas uga qayb qaataan marka idinkan waxaan ka codsanaynaa inaad bulshadii dhex gashaan wacyigelinta ka qayb qaadataan nabadeyntaas iyo sidii dadkaas walaalaheena kaalmo loogu heli lahaa aan iska garabsana intaas ka sokow waxaa waddanku u socdaa dimuqraadiyeyn 2020 doorasho hal cod iyo hal qof taas si ay u miro dhasho annaga maamulka gobolka waxaan ku tashanay in gobolka banaadir oo gobolka ugu horeeya ee doorashooyinkaas hal cod iyo hal qof ka dhacayaan lagana heli
hirgeli kara inuu noqdo gobolka banaadir taasna waxay tahay anoo ku tashanayno dhalinyaradiina in kaalin ka qaadataan bulshadii abaabushaan idinka aad noqotaan dad ka shaqeynaya sidii dimuqraadiyaddaas u hirgeli lahayd si ay u hirgashaan waa mid dan oo qof walba oo Soomaaliyeed siyaasiyiintan hadda joogta waxaan rabaa shacabkii sooma dooran shacabka oo hal qof iyo hal codon waxay keenaysaa in shacabku doontaan cidda ayaga ay raalli ka yihiin si taas u hirgashana waxaa laydinka rabaa inaad kaalintiina ugu muhiimsan ka qaadataan waxaan u mahadcelinayaa gudoomiye Tuula oo runtii waaxda siyaasadda iyo dimuqraadiyiinta hirgeliyey oo shumuuleed u sameeyey dhawaana aan bilaabnay tababar oo degmooyinka iyo maamulka iyo la siinayo si barnaamijyadaas loo hirgeliyo oo degmo walba ay usoo doortaan golahooda deegaanka arrimaha dimuqraadiyiinta waxaan ka rabnaa inaad kaalin fiican ka qaadataan sidaas daraaddeed waxaan idin rajaynayaa guul